مناسبة ay ku qalin jabinayeen arday ka qalin jabisay jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaaladaasi waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin iyo waliba maamulka jaamacadda waliyaha ayaga Abdulsaaq Jumbo ayaa ka soo diray warbixintan magaalada Hargeysa jaamacadda Rift Valley ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo wagaasimay oo dufcadii afraad ay jaamacadda kaga qalin jabinaysa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa tirada maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa ee ardayda ayaa gaadhisa tiradoodu 150 arday waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda xukuumadda waalidiin marti sharaf kale iyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda waxaa halka ugu horeyn ka hadlay maamulka ugu sareeya ee jaamacadda Rift Valley ay ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay iyo muhiimadda ardaydani ay u leeyihiin dalka laakiin waxaan dhinayahay waad qalin qorateen maanta waxaan idinka rajaynayaa inaad qofan doontaan madaxda maanta aynaan noqon doonin madaxda Victoria sidoo kale waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan cilmi ee muddada dheer la soo daala dhacayay ee u sabray si kastaba waxa weeyaan duruufaha aynu ku jirno macallimiintii maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyay suurtageliyey in nabadgelyo iyo xasilooni aynu ku gaadhno guulahan maanta aynu isugu dhibay maanta waa maalin farxadeed hadal waa la dhammeeyey waynu dabaaldegaynaa laakiin ardayga qalin jabinaya xilmad baan odhanayaa keliya ardaygu waa inuu ogaadaa waxbarashadii una dhammaysan waa digriigu ugu horreeyay u qaatay waa inuu ku dadaalaa siduu u kori lahaa tacliintiisa oo siduu dadkiisa ugu shaqayn lahaa waayo ninka caafimaadka bartay wuxuu qalin jabinayaa maalinta nin xanuunsanaya inta la hortaago ku ka gudba oo uu yiraa caafimaadkiisa uu saxo muubuu qalin jabiyey hadduu khaldo muu qalin jabin weeyey kolkaa ardayga caafimaadka bartay waa inuu ka fiirsadaa dayshika loo keeni doono waxaan leeyahay ardada waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda shahaadooyinkii ay mutaysteen waa cabdiraxmaan jumbo rtn tv hargeysa